madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixa Cabdi oo maanta ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayay saamilada shirkadda Somtel ayaa waxa uu si faahfaahsan uga hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan xanuunka safmarka ee coronavirus. Wuxuuna madaxweynuhu sheegay tirada dhibaatooyinka la sameeyay xanuunka iyo sidoo kale dadka uu soo reetay, wuxuuna intaasi ku daray in 85 ruux oo galaafsay xanuunkaasi gudaha Soomaaliland. Xanuunka Afrika saddexdii uu u dambeeyay si xawli u kordhay ayuu kordhay. Waxaa la baaray bishii March uu bilaabmay hore kale hore ilaa maanta 3,318 qof baa la baaray. 2,018 qof baa laga helay cudurka. Waxaa ka bogsaday dadka ka bogsaday wuxuu noqonayaa tiradooda 6,800. Dadka u dhintay waa 5,800. Marka waxaad arkaysaa marka uu cudurku badan yahay dadka ka kacaya waa 1,800 dheeraad, 5,800 way ku dhintay. Marka waxaad arkaysaa dhimashadiisu Ilaahay inuu noo sahlay haddaynu nahay Afrikaanka ama dalka saaxiibka dalkeenada oo dadka laga helayo iyo dadka dhimashadu inay yartahay, taa micnaheedu ma aha lays ilaalin maayo. Waayo waxa soo kordhay xanuunka uu isdhaal rogaya kii uu ku bilaabay ma aha kolba mid cusub oo nooc cusub oo si gaar ah u saameeyay bini'aadmiga soo kordhaya. Marka kolba xanuun cusub aan ugu soo kordhaya, xanuunadaasi qaar baa dee laga yaabaa inay halis badan u keenaan. Sidaa darteed ma oran karo nolosha baan xidhaynaa, waayo ma noolaan karo, laakiin waxaynu ku dadaalaynaa in aynu qaadano waanooyinka ay soo tabinayaan dhakhaatiirta iyo culimada caafimaadka. Afxirku ka mid yahay, fardhaqu ka mid yahay, kala durgu kale ka mid yahay. Shirarka wixii laga maarmi karo ee daruuri ahay oo dhan in laga maarmo oo la yareeyo isdhexgalka. Wasaaradda caafimaadka qorshayaal bay arrintaas ka soo wadaa. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu intaasi sii raaciyay waqtiga rasmiga ah ee uu fari doono qaadashada tallaalka xanuunka coronavirus ee maalinimada shalay tolay soo gaaray dalka. Tallaalkii shalay yimid waa mid caalamka oo dhan yimid. Tallaalku waxaan u sheegay dadka waa ikhtiyaariya, qofna la oran maayo qasab isku tallaal, laakiin waxaa loo yahay in loo baahan yahay. Haddii la ilaa sabta waa la bilaabayaa, kow baan ka ahanaya anaa bilaabaya, waay ka marmo qofkii aanu ma doonayo istalaal waaye. Waxaan leenahay bulshada kale afayn waa lagu rekoordgareyn, haddaa cuurka qaadun baa dee lagaa saar bulshada, waayo waxa laga hadlayaa waa 0.6. marka 2.0 lagu dhufto 6 ayaa saameyn lagu arkaa weliba Yurub u badan. Marka dadkeenna waan kana waa u baahanahay, iibna waa ku doonaynaa, ciddii kalaanu dalbanayn oo keentana waa ka qaadanaynaa, ummadana waa ka tallaalaynaa, kolba intaagtana waa ku dadaalaynaa. Qofkii aanu isma tallaalay waa xorowa, maaha qasab. Geesta kale madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixa Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay sare kac ku yimid qiimaha shidaalka dalka. Waxaanu sheegay shirkadaha shirkadaha shidaalada ayaa waxaan tusinayaa ilaa shalay dhawaaq baa jiray qiimihii loo kordhiyey. Waa run, qiimaha shidaalku adduunka uu ka kordhay, weliba si xawli uga kordhay. Laba sababood buu u kordhay. Mid waxaa la weeraray Sacuudiga ceelashiisii oo ay qoladan xuutiyiintii wax weerareen, taasi waxay keentay in shidaalkii halka galo oo qiimihiisu kor u kaco. Ta kale xanuunka Covidka oo adduunka markii hore warshadaha oo dhan la xiray oo caalamka baacimada iskiisu istaagay, waxay noqotay markuu bixi waayay in shirkadii dib loo bilaabo hawsha la yidhaaha socoto. Deetana shidaalka halkii iska kacay waa jirtaa saddexdii weyo dambe shidaalku ka caayay. Laakiin waxaa leeyahay shirkadaha shidaalka waxay naga soo beegmay goorin gurmadkii Covidka iyo abaaraha ku jiray arrintaa, iyadana dul qaato dib baa u eegaysaa oo dib baa u eegaynaa. Maanta kritikada si aanu gurmad u galno booyaha weliba iyo baawurta waaweyn gurmadka ku jirta. Xamse Dalxa, wararka telefishinka madaxa banaan ee Star gudaha magaalada Hargeysa.